kusoo dhawaada barnaamijka Aldoor mar kale waxa deertaan studio aan fadhiya ayaan fadhiya allama hadii way war had deertaan aan daalacayo idhigu ay qabanayaan ay waxa sheegayaan dawladda Soomaaliya inay ka mid tahay dawladaha een dimuqraadiyadooda la fariigliyay isla markaasna mushkaayad laga qaatay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa la sheegay 2 milyan iyo 100 kun oo dollar inay ku bixisay hawlaha dimuqraadiyadda aqbalitaankooda dad iyo shacab ayaa waxa la sheegay inay ka qaateen isla markaasna dawladda ay doonayaan inay ku lug yeeshaan dadyogaas waxaan u sheegay dimuqraadiyadda oo lacag laga qaato dhimasho ayay keentaa hooyada ayaa dhimanayso aabaha ayaa dhimanaya walaalka ayaa dhimanaya ubadkaaga ayaa dhimanaya marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay lacagta iyada ICJ lagu celiyo ee si ICJ ay u hubsato in ay lacagtu mar kale ku noqoto qasnada dowladda dalka Soomaaliya oo ah bangiga dhexe isla markaasna madaxweynaha uu raali noqdo in uu gaf galay dimuqraadiyadda lama ogolo lacag in laga qaato waa la daryeelaa waa la xanaaneeyaa waa la taageeraa laakiin mushkaayad qof amaba dal amaba dowlad kama qaadan karto